ifkani man halseegay wali hawari way dalin igal ku arba saagti la fahmo qadax assalaamu alaykum raxmatullaahi wa barakaatuh dhamaan asxaabta qaaliga dunida dacalada ku nool waa gurguroqi isagli sariyood leh ki ahal he ya halhe xamdu sallallahu alayhi wa sallam ee naxalay heesa sheekada maanta ugu safkaraysan waxa yaraad butash waxa way asxaabta qaaliga guma hadayrna maaha waa jiilaal bartankii roobkuna waa daaya nimca la jaqaya maanta oo dhan roob baan hayay filim baan u duubnay maadaama aan filim duubnay qoraxda iska sii dheer baan aragnay iska sii sheekaystay oo waxaan kuul iska sii baashaal la istiri wax baan isweydiinaynaa ama googaalaysa ama xilxilaalayaalka ka dhiganaa qof walba kii rahay iska isku yoorin ka dhiganna wala iska yaacaya googaala iyo xilxilaal baa ku jira haye adiga ku googaalaysan yahay ana sariyaad bilaas ah habla lagu madig wad wad googa igal igal ku arbaa saacta telefoonka igal ku Allah gooda Allah gooda ma aad soo gooday igal ku armaaso ak telefoonka wala shi laga jawaabay ha ka jawaab nee taaban ma qabool igal la biriga yarata bare googaali su'aal ku bilaabmi way waa halku ku bilaabmi ka war daado wad way ku dhaada habadaas bilow wadna yad ku yid weydiinaysa Alaala ka dhiga yarow ka dhig yad weydiinaysa waxaan weydiinayaa sagal weydii haa iga martay aan ka weydiinay haye haye weydii anuu sagal ma weydiinay sagal waxaad sheegtaa saddexda birgora hablu markay rag la haasaa wayan saddex bay ku xir jiray hadii aad saddexda garato hadalkeen furan di kan la nabad gelin haa saddexaan oo jawaab oo haasaa way hablu hore fur jiray istana hablu hore ahayn haye hadal dhaqan ku wada ka yimid xaga baadiyo waan baaraya bad waan siib ka taa fogaarsan bad koow waxay ku xir jireen geel maleedihiin haye laba waxay ku xiri jireen kasoo jeeda haye saddex waxay ku xiri jireen madash ma ka hadashaa dhacdo ii xiro kuma xidha waa xiro kuma leh wala yifli dhacdo sheeg hadaba waa sheeg sheeg nafra haafur saddexaas wax weey markan imika sagal soo haasaa u tuu ana sagal imika ma hay bariga hore ma hay bariga hore waxay hore sawal saddex hadad leedahay ha maxaa ka soo horri he aniga ku dhidaa kale ilaahay baash سيدي ما ودي لا هذا وصل الواسطه على الجول دعوا الله واحد وصل اه لا كان سيدي قبل هوره عشان كنت اني استحي هذا ساق لغري جيل مليضه مدش ما كهدشا يو يو قلمات يو قلمات والله يا بيبي هي قبل ما يقول جود سغل وين بيقرط انا وين باي قرن اي لو دعه شيكتا شك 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 انا سغل سنه يا دعه سنه انت اي كان انا تيدي افرو اي لا كو عربه ساعتي لا فهمو قدح وقضحها انا نمت بويديني اسماعيل بن ويديه سيد ويديه وهذا كاميراتي انا ويديني وحدي شيكتا انا واخا ويا هالحداله هي وحدي شيكتا ان ميغو غان خغري يا كوبي هي هذا جوجل بلعبه هي شمبر كحسي كو كيمي شمبر وقضحها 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 اقرت واي هي ملي وعليا هي وانا لا حق سمح ما انا يمرس انا يمرس اسماعيل واي حرف حرف ساكن ويكم حرف حرف ساكر وايك اروك سكودا اكو بدل اسكدا يي بدلتا وحسي جد بيلو سو جد بيلو وجه صراحه لو رغ سيرسيرا واس ارتاست نو وليحه دعد وليحه لو وصل عشتي وكو عشتي وكا غارس كدا وكا فسحا كدا ارغ ابدا ودعا وليحه انا مرس اسماعيل بن ويدين يا مرحبا هي اسماعيل اه وحن كو ويدين انا ما انت اه بغوغا غادي غصح لحنا واحد دونتو واحد لحت عشاي ادكو نكن ميو ادكو وي تاو كو دمنيا ايه لا هو واحد سلاي واحد غو ايبك سدح دحدا كو هيستا واش لاغا لا كو هيستا واحد شيكتا ايه واحد لا قاد مخو علس واحد لا قاد حلكا جس لا وي حلت والله وي حلت على شاء الله وي على شاء الله والله هو لبدا ميد باك وشغل شيك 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 ah la gaayo wax ugu culus axdiga ilaahay dee maxaa ku dhay xilka ku dhay xilka wax ku filaad inuu ku dhibsay laakiin xilka axdiga ilaahay ifkani man halseegay wali hawari way dalin ifkani man halseegay wali hawari way dalin anuu gurba ka casraya wali ka casraya kama ka casraya eh ku hor wa qaraya ka casraya wax ka casraya uu isku dayo saagur la iska daayo tayro soo daa halba iska daayo halba gooy halba gooy
والسلام عليكم انت ساي كو اكتا رميهان ديو ان حل حلاله يري يرو خامر ديو كتر غلي بوها وها كلا سكر شانلكم مات تي في ايو حكمه يا حرام والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.